Wararka naga soo gaaray waddanka Itoobiya ayaa sheegay inuu sii xoogaysanayo dagaalka u dhaxeeya Canfrata iyo Soomaalida ee gudaha Itoobiya. Haddaba bal wararkii ugu dambeeyay waxaan ka wareysanayaa wariyaha Saab TV Barre Cali Qaace. Barre, bal waxaad nooga warantaa xaaladda dagaalka ka socda galbeedka City ee dalka Itoobiya. Axmedow, shalay subaxnimadii ayuu dagaalka gobolka City ee u dhaxeeya Soomaalida iyo Canfrata dib uga qarxay xadka labada deegaan. Waxaana la sheegay in shalay subaxnimadii dagaalku bilaabmay laakiin gelinkii dambe istaagay. Wararku waxay sheegayaan inaan maanta dagaal dhicin laakiin labada ciidan weli sor fadhiyaan. Dagaalkani in badan uu soo noqnoqday, waxaanu salka ku hayaa khilaaf dhinaca dhulka u dhaxeeya Soomaalida iyo Canfarta oo soo jiitamaya sanadihii u dambeeyay. Marka khasaare intee le'eg baa haatan ka dhashay dagaalkani u dhaxeeya labada qowmiyadood? Axmedow, ma jirto cid rasmi oo xaqiijin karta khasaaraha ka dhashay dagaalka ee labada dhinac, laakiin wararku waxay sheegayaan in dagaalku maalin dhan socday isla markaasina ay ka dhasheen khasaare xoogan oo ku jiraan dad rayida iyo sidoo kale dhacyo dagaalamaya. Laakiin ma jirto cid rasmi oo hadda xaqiijin karta khasaaraha dhabta ka dhashay dagaalka. Bal waxaad nooga warantaa saameynta uu dagaalkani ku yeeshay isku socodka labada dhinac? Axmedow, dagaaladan soo noqnoqday u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalidu inta badan waxay saameyn ku yeeshaan Soomaalida ka safraysa gobolka Soomaalida ee u safraysa Addis Ababa, kuwaas oo sii dhex mara Canfarta isla markaasina ay halis gasho badqabkooda maadaama ay isdhex marayaan deegaanka colaaddu kala dhexayso. Waxaa la sheegayaa inay dadkaasi halis galaan markay sii safrayaan, isla markaasina ay jiraan dad nagala dego basaska ay la safrayaan, isla markaasina waxyeelo la soo gaarsiiyay. Wararkaannu ilaa haatan helaynaa waxay sheegayaan in deegaanka Canfartu ay ku doodayaan in kooxda Al-Shabaab iyo Jabuuti ay taageerayaan Soomaalida. In mas-uuliyiinta maamulka deegaanka Soomaalidu ma ka hadleen arrinkaas? Maamulka Canfartu war saxaafadda ay soo saareen waxay ku sheegeen inay dagaalka ka qayb galayaan dhinacyo ay ka mid yihiin Al-Shabaab, Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya. Laakiin maamulka deegaanka Soomaalida oo ka jawaabay eedeyntaasi waxay sheegeen inay waxba ka jirin, isla markaasina ay tahay barobagando. Waxayna sheegeen inay Al-Shabaab ka dagaalami karin gudaha waddanka Itoobiya, taasina ay tahay dacaayad la faafinayo. Ilaa haatan ma jirtaa cid ka socota dowladda federaalka ee dhexe waddanka Itoobiya oo soo faragelisay dagaalka u dhexeeya labada qowmiyadood. Maxaase la filayaa inay dowladda dhexe door kaga yeelato arrinkan? Axmedow, dagaalka weli kama hadla dowladda dhexe ee Itoobiya, laakiin maamulka Canfarta war saxaafadda ay soo saareen waxay ku sheegeen in loo baahan yahay in dowladda dhexe soo fargeliso dagaalka si aanay markaasi khasaaruhu soo kordhin. Dowladda dhexe Itoobiya laba bilood ka hor waxay heshiis ku dhex marisay dhacyada dagaalamaya Soomaalida iyo Canfarta magaalada Addis Ababa, heshiiskaasi oo dowladda ka riixaysay wasaaradda nabadda Itoobiya. Laakiin heshiiskaasi ma noqon mid dhaqangala, welina waxaa cad in dagaalku meeshigiisa socday. Kaasi waxa uu ahaa wariyaha Saab TV ee magaalada Jigjiga, Barre Cali Qaace, oo iiga warramayay dagaalka u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida waddanka Itoobiya oo la sheegay inuu sii xoogaysanayo.